muddo lix sano ah ayaa ka soo wareegtay muddadii ay isqabeen axmed iyo maryam. Muddadaasi ay isqabeen maryam wax caruur ah isumay dhalin iyo axmed. Habeen habeenada ka mid ah ayaa iyaga oo is-ag jiifa ay sheekaysteen. hadalkood markii uu muddo socday iyaga oo cod hoose ku sheekaysanaya ayuu hadalkii ka dhaadheeraaday. ugu dambeynna hadalkoodii waxa uu isu beddelay buuq oo waxay ka wada hadlayeen maxaan ilmo u dhali laanahay. eeddii ayuu midba midka kale saaray, kadibna waxaa go'aan lagu gaaray in berri markuu waagu baryo ay dhakhtarka la xidhiidhaan. dhakhtarka markii ay u tageen ee baaritaanka lagu sameeyey, axmed ayaa u galay dhakhtarka si uu u weydiiyo bal waxa ay natiijadu noqotay. dhakhtarku waxa uu sheegay axmed in uu axmed caafimaad qabo oo uu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, balse maryam ay qabto xanuun keenay dhalmola'aanta, weliba xanuunkaas oo la filayo in aanay ka bogsan sida ay sheegayso natiijada baaritaanku. axmed aad ayuu uga murugooday warkaasi naxdinta badan ee loo sheegay. kadibna axmed waxa uu dhakhtarka u sheegay inuu maryam oo dabadda joogta uu u yeedhayo, balse waxa uu dhakhtarka ka codsaday inaanu dhakhtarku u sheegin in ay maryam bugto, balse beddelkaasi uu u sheego in uu xanuunka iyo cilladu ay axmed tahay. dhakhtarku geestiisa uu ka diiday soo jeedintaasi axmed, axmed oo ku celceliyay awgeedna ugu dambeyn dhakhtarkii wuu aqbalay codsiga ama dalabka uga yimi axmed. markii maryam loo yeedhayna waxaa loo sheegay sidii uu axmed hore uga codsaday dhakhtarka in cilladu ay tahay axmed maryamna ay caafimaad qabto, axmed xanuunka hayaana uu yahay xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado. aad iyo aad ayuu uga murugooday in labadooduba natiijada soo baxday, iyadoo oo weliba axmed uu isaga oo murugaysan uu eegayo wejiga maryam isaga oo quus ay ka muuqato. ugu dambeyn waxay ku noqdeen gurigoodii, muddo ayay iska wada noolaayeen iyagoo oo iska nool oo aan dhibaatana, bulshada kalena warkii gaadhsiin ayaa warkoodu si yar ama aayar aayara wuxuu ugu fiday deegaankii iyo jaarkii si aayar aayara, iyada oo warkiina la wada maqlay. muddo kadib maryam ayaa ku soo noqotay axmed, waxaanay ku tidhi anigu weligay intaasi oo sanooyn isqabnay kamaan codsan furiin, hadal xun kumaan odhan, weligayna kumaan xumayn. manaan doonayn inaan kala tagno, balse hadda qoyskayga iyo saaxiibadayba waxay igula talinayaan intan in ka badan inaynaan sii wada joogin oo aan furiin kaa dalbado. aniguna intan in ka badan ma sii sabri karo, kulamana sii joogi karo. waxaan kaa codsanayaa in aad iska kay furto si aan u guursado nin kale oo aan u helo ubad indhaha aan ku doogsado. axmed markii uu hadalka maryam maqlay aad ayuu uga xumaaday, isla markaasina uu qalbigu uga gubtay. waxaanu ku yidhi soo ma ogid inay tahay arrintani amar ilaahay oo loo baahan yahay in aynu ku sabirno, balse waxaan kuu sheegayaa buu yidhi haddii go'aankani yahay mid kama dambaysa in aad wakhti kale siiso waa intaas oo ay wax isbeddelaan. maryam waxay ku tidhi waxaan ku siinayaa muddo hal sano ah, balse haddii halkaasi sane wax isku beddeli waayaan waan kala tegaynaa, sidaas ayaanaynu ku kala faataxaysanaynaa si aniguna aan ubad u helo. haddaba maalmo yarba kadib hadalkoodaas waxaa xanuunsatay maryam, dhakhtarka ayaa la dhigay. kadibna baaritaan lagu sameeyey waxa uu dhakhtarku sheegay in mid ka mid a keliyaheedu ay fadhiisatay oo ay ku sugan tahay khatar. axmed ayay la xidhiidhay, waxaana loo sheegay axmed warkii ama natiijadii ka soo baxday baaritaanka caafimaad ee lagu sameeyey maryam. baaritaankaas oo ah in maryam mid ka mid a keliyaheedu ay fadhiisteen. markaasi kadibna waxa uu u sheegay in uu dhoofayo oo uu dalka dibaddiisa u baxayo. waxay ku tiri iska tag yaa kuwa baahan, iyo hadallo noocaasa oo ay ka muuqato cadho aad u weyn iyo inaanay ku qanacsanayn oo marka horeba ay niyadda ka diidanayd. axmed ayaa ku hadal celiyey oo yidhi waxaan u baxayaa si aan kugu raadiyo qof ku siiya ama aynu ka helo keli adiga lagu geliyo. sidii ayuu axmed ku tegey, muddo kadib ayaa dhakhtarku la soo xidhiidhay oo uu ku yidhi maryam berri waxa weeye ballanta xilligii lagu gelin lahaa kelida waana la helay keli adiga lagu geliyo. maryam mar kale ayay fikirtay oo waxa ay la yaabtay in ninkeedii uu iska maqan yahay iyadoo oo berri gelaysa qalliin aad u culus. sidii ayay qalliinkii ku gashay, qalliinkiina waa lagu guulaystay. kadib maryam markii ay ku soo noqotay gurigeeda waxa uu yimi muddo kadib axmed oo soo laabtay. axmed iyo maryam noloshoodii bay iska sii wateen, ilaahayna wuxuu ku arsaaqay ilmihii koowaad ee ay isu dhalaan.
maadaama oo weli lagu guda jiray sanadkii ay iyadu u qabatay in ay ku kala tegayaan haddii ay wax isbedeli waayaan. maalin maalmaha ka mid ah iyagoo farxaddaasi iyo noloshaasi iskaga jiray aadka u wanaagsan ayuu axmed miiska qadada ee gurigiisa waxau ku dul ilaaway buug yar oo xusuus qora. si kadiis ah ayay u aragtay maryan buuggan ay ku qoran tahay xusuus qorka, waxaanay jeclaysatay inay akhrisato, balse waxay kala kulantay qiso aad iyo aad qalbigeeda u gubtay oo fajiciso ku noqotay, isla markaasina ay aad ula yaabtay. waxa ay ku aragtay qisooyin aanay ogeyn oo ay ka mid tahay in axmed uu isagu u saaray maryan kelida, kadibna uu isaguna ku jiray dhakhtarka lagu qalay sariir kale oo ku xigta, isla markaasina isaga iyo dhakhtarka oo quri ay isla ogaayeen kelidaasi iyadu uu axmed uu u saaray. qisooyinka kale ee dabcan ay buugga ka aragtayna waxaa ka mid ah in axmed aanu cilladda marka horeba isagu qabini ay iyadu qabtay, waxaas oo dhanna samir iyo dulqaad uu axmed muujiyey ay ku yimaadeen. maryan markii ay akhrisatay qisooyinkaasi kala duwan ee buugga ku qoran iyo waxyaabahaasi aanay hore u ogeyn, waxay ku dhowaatay inay suuxdo, aad ayay u murugootay. waxay degdeg ula xidhiidhay axmed oo markii uu ugu yimi gurigana ay si weyn u raalligelisay. waxay sheegtay in muddo 3 bilooda aanay axmed wejigiisa eegi kari jirin ee ay ka foorarsan jirtay yaxyax, murugo iyo weliba khajilaad xumaantii ay samaysay awgeed, iyo weliba samirkii aadka u baaxadda weynaa ee uu axmed ku qaabili jiray iyada xumaanteeda. waa qiso cajiiba oo dabcan wax badan aynu kala soo dhex bixi karno. idinka ayaan idiin daynayaa maxaad kala soo dhex baxdeen idinka dhinaciinna.